الشيخ محمد يوسف روح او كاميرا علومة الواوين اي مقالة ابوه والله ايا قطبت كتشيري مساجد كالرود اي مقالة ابوه والله ايا كاقاحد لي جيريد بقرد دي انجريسيقا كوين عراق سباك او مانت الوقع اصيد دالك انجريسيقا الشيخ محمد وهذا الكتسي وطا ايا وحوش شغين يتقفت كليا كالقويسي صوماليا وشعور صوماليا هورتاسي تضبعات صناعي سوء حكومي سي انجريسك todobaatan gaasana koor buu ingiriiska Soomaaliya iyo islaam badan oo kala gumeystay oo dhibaatay hagaardamo u geystay todobaatan gaasana hagaardamadii bay ku waday shanta Soomaaliya aad maqasheen la qaybiyay Djibouti iyo Soomaaliya iyo halkaas Soomaaliya Ethiopia iyo Soomaali Kenya iyo bilow waxa Puntland Soomaaliland waxan is wada haysta biladan kala dhaqaaday dadkan islaamka ee isku diirka ee isku qabiilka ee la isku diray waxaas oo dhan waxa سمي هبرتاوي وهبرتا شيطان مدعا او بختدي بشن اول كيدي مانتنا نارتا جهنم الاول والايا جحيمنا لسي مرينا يا سقرانا لغو غبيو سعيرنا لغو نسينا يو خدامنا حابد لوغا دغايو ان الهي سدو شيغاي سبحانه وتعالى حدبا وحان شعور كده موجينينا هبرتاس اني ظلمي ادونكا كلا تغتاي اد وين اي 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 كغشاي اسلامكا غارهان سوماليا قايبنتاي قايبيساي ظلمي اي كغشاي حسوقي او انجليز حسوقي ور شعور كاما موجينا صحق ماها سو ظلمي نغمي غلين واقول سو هيتي الهي وحان كرجينينا اني اي سدا اي او بختداي ظلمي لي انغو وداي او بختيو اي قيبتي سوماليا اي قيب سنيد هلكاس اي كو بختيدو مانتا لا دوغيا الله انغا اسو قبيالدا وحا انغو بيراي او انا باراي ريهبل اي ريهبل با مينوراتيا 4.5 balmaali baa wuxuu soo dhijinayay 2.4.5 inoogu horeeyay beriga horena minority iyo baa la dhig jiray been qabiilkaas ay hebel iyo in Soomaaliya oo sheekh oo professor oo caalim oo hadda in ka yimid dibadahaas oo bir dhaweyd noo sheekay baa tabta noo sheegay haddeer uu noogu sheekayay buu gaal ingiriisi wuxuu yiri Soomaaliya waxaa laga qaybiya oo laga xukuma ma taqaaniin maya waa bartamaha magaalo ku taalo laas aanood la yiraahdo waxa dega reer la yiraahdo dulbahanti waxa reerkaasi waa reerkii uu maarmul ka dhashay wadaadkii waala waasaas uu hadlaya waa gaal ingiriis oo haddeer sheekh joogaasa noogu sheekeyay waanu gumaysana horeyna anaga Soomaaliya u gumaysan jirnay imikana anaga xukuna waanu qayb qaybinay qabiilkaas aanu u qaybinay way kala laandheereysan yihiin qabiilka isku xukumaan waxa ayaa ina baray ingiriis baa ina baray reebel waa inta reebel baa siyoonaha reebel baa magciisi 4.5 baa wax lagu qaybsanaya balaayo oo dhan guldarro oo dhan ingiriis baa inooga tagay bartaa dhimatay waa waati ilaahna tirtay waxtiday waa u dhahayna tirtay wayna gumaysatay wayna qaybisay saarlaha maanta meesha ku jira fariin baan u diray caalamka fariin baan u dirayaa Soomaaliya fariin baan u dirayaa Soomaaliya haashra Soomaaliya haashraabo haashraa Dr. Mohamed Salaad telefishan caalamiga CBA magaalada Buu Hoodo.